shacabka ceel baxay ilaa dhadhamay ee degmada Baabili ee gobolka Faafan ayaa si weyn ugu soo baxay soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ee degmada Baabili Cabdi Caydi iyo madaxa maaliyadda degmada Rabiic Maxamed oo ka mid ahaa magacaabistii maamulka gobolku ay sameeyeen maalmihii la soo dhaafay kadib soo dhaweynta halkaas oo ay kulan ballaaran ku yeesheen maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Baabili ugu horeyn kulankaas ayaa waxaa ka hadlay Xasan Faarax oo ah gudoomiyihii hore degmada Baabili oo kulankan xilka ku wareejin doona gudoomiyaha cusub sidoo kale waxaa kulankaas ka hadlay madaxa xafiiska xisbiga barwaaqo ee gobolka Faafan Khadar Abiib iyo odayaasha dhaqanka marka waxaan leeyahay degmahan waxa weeye inaan la shaqeyno maamul iyo waxa weeye dhalinyar iyo odayaal iyo waxa weeye inaan la shaqeyno marka maanta macnaheedu maadaama aan soo dhaweynayno soo dhaweyntii ay tahay waxa weeye annaguna inaan idinku wareejino bulshahan maamulkii cusbaa idinkuna aad garab istaagtiin oo aan 10 cisho la isku nixin 10 cisho aan la isku nixin inayna waa garanaa dabeecaddeena waa garanaa marka aan soo hadlayo 10 cisho aan la isku nixin runtii farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo oo qayb ka ahaado munaasabad noocan oo kala oo lagu kala wareegayo mas'uuliyad waxay kaga duwan tahay munaasabadahan soo arki jiray waa munaasabad laga unki karo midnimo dhammaystiran marka la yiraahdo degmada Baabili waxa jooga hogaamin kala duwan hogaamintii siyaasiyiinta ee degmada ka soo jeeday haday xildhibaan yihiin hadii ay yihiin gudoomiyayaal kale oo soo maray oo xilka soo qabtay oo waaya arag ku ah xaaladda dhaqan iyo dhaqaale ee degmada qof walba markii uu soo joogay oo xilka soo hayay waxbuu ka bartay degmada maanta markuu banaanka ka joogo wax badan buu soo kordhin karaa waxa kaloo fadhiyo hogaamintii dhaqanka oo lafdhabar ah wax kasta oo la soo qaado hadii ay tahay amni hadii ay tahay horumar hadii dadka dhaqanka aysan umkin midnimada bulshada hogaamintu wax ma sameyn karto hogaamintu waa tusaale waa hoga tusaaleyn awood dawladeeduna haya laakiin dadka shacabka ee hogaaminta dhaqanka hadii aysan iyagu mid ahayn qalbigoodu uusan midaysnayn aysan u soo jeedin inay iyagu amnigooda iyo horumarkooda ka shaqeeyaan dawlad kaliya wax ma qaban karto waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada sidoo kale hadallada wanaagsan halkan ka soo jeediyay doorkoogii qaatay xildhibaanku waa codka shacabka iyagu de way hadlaan awood kale looga dhiibay intaana way ku filan yihiin degmada Baabili waan arkaa inta badan xildhibaanada ka soo jeeda iyagoo afkaaro fara badan oo waxtar u ah degmada fagaarayaal kala duwan ka soo sheegaya waan uga mahadnaqaynaa gudoomiyaha Xasan Faarax kullay dadka halkan fadhiya gaar ahaan dhalinyarada waliba intii jigjiga wax ku soo baratay qof uu san macallin u soo noqon ma jiro oo anagu ka mid ahay oo Cabdi Caydi ka mid yahay oo xubno badan oo halkan soo fadhiya uu ka mid yahay waa xubin macallin de xurmada ugu weyn buu leeyahay mas'uuliyadu way tirsan tahay oo ma bari waxa laga yaabaa taariikhda Cabdi Xasan Faarax inta waqti yar lagu ilaawo laakiin macallinkaaga muddo yar kuma ilaawi kartid xurmo weyn buu nagu leeyahay intii aan la soo shaqeynayna xurmo weyn buu nagu lahaa aad baan u wada shaqeynay intii aan imika gobolka yimid shaqooyin badan baa wada qabanay wax badan inuu degmadan ka qabtayna waad qirsantihiin dawladuna way qirsan tahay maamulka gobolkuna wuu qirsan yahay bulsho kala faquuqan oo colaad dhex taalo qof mideeyay oo maanta iyadoo uusan jirin khilaaf bulsheed oo degmada ka jira inuu mas'uuliyadii ka dego uu si nabadgelyo ku wareejiyo taariikh ka fiican oo la qori lahaa inay jirto aniga lama habboona waxaan rabaa dadaalin yar oo kooban inaan bulshadana idhaaho maamulka cusub ee la keenana inaan idhaahdo rabaa bulshada waxaan leeyahay inagu waxaynu nahay bulsho annagu hogaankii dhaqankaan nahay waxaan rabnaa dadku waa noolaasho walaalnimo istacayl inaynu inagu beero oo maaragtay haddii la yidhaahdo si wanaagsan oo fiican wada dhaqano dawliga oo dowladnimadu ay saxda ku tahay marka waa qoriso dhiib wax uqdadii kuma jirto waxaan leenahay oo idin faraynaa dhammaan bulshada qaybaheeda mid maamula iyo mid hadda haya mid soo maray
bulshada dhaqanka culimada maamulkii hore iyo maamulka dambaba labaduba waa wiilasheenii mid nagu cusubina ma jiro mid shaqada ku cusubina ma jiro de waxa weeyaan gudoomiyihii hore Xasan Faarax anigu waxaan ku bogaadinayaa isku dhacyadii degmada gudaheeda ka jiray oo muddadii uu joogay sida uu soo sheegay asaguba dhinaca macnaha Oromiya uu mooyaane oo aan dhicin oo nabad ahaa taasi macnaha waxa weeyaan waan ugu bogaadinaynaa talabaad isla xisaabtan cadcadaan leh oo degmada gudaheeda ka jiray ayadana waxa weeyaan waan ugu bogaadinaynaa haddii isla xisaabtan jirin de jaantaa wadan bay noqonaysaa taasna waan soo dhaweynayaa waxaan leenahay gudoomiye hore de waad mahadsan tahay xilka mooyee de xilkii unbaa waxa weeyaan unbaa kaa wareegay mas'uuliyadii kale ee wadaniyadeed degmadaadii weeye waad joogtaa gabagabadii kulankan gudoomiyaha cusub ee degmada Baabili Cabdi Caydiid ayaa goobtaas bulshada kula hadlay waa hadallo badan oo gashi ah oo meel laga duulo ah iyo soo jeediyeen iyagoo ku hadlayay dhammaan afka degmada Baabili shacabkeeda waxaan u qaadanaa gashi aad iyo aad u weyn oo ku hawlgalno haddii alla ugu idmo marka saddexaad walaalayaal ilmaadayaal aabayaal waxaan soo jeedinayaa codsigaas oo ah shayna waa asal arrimana waxa weeyaan farac waxyaabaha asalka ah waxa ugu muhiimsan in la helo deganaan siyaasadeed waa lafdhabarka ama asalka shay kasta markaan leenahay deganaan siyaasadeed waa in haddii qoofooda iyo simikaarku ay wada shaqayn waayaan waxaad u yaraatay natiijo la gaari kara ma laha waxaa leeyahay markaa siyaasiyiinta dhaqanka cilmidiinka ganacsatada iyo dhalinyarta waxa weeyaan haddii ay isfahmaan oo ay wada shaqeeyaan oo ay wada tashi sameeyaan oo una qofna una qadimin ay una dhihin anigaa waxaan qabtay isagoo laftigiisa uu wixii qabtay uu leeyahay annagaa qabanay sababtoo ilaahayga ina abuuray ee macbuudka ah waxa uu leeyahay innaa khalaqnaakum innaa jacalnaakum innaa arrimaha ilaahay wuxuu noogu celinayaa innaga basharka ah ayay noo tahay cashir marka wuxuu noqon karaa haddii la yidhaahdo sida maanta suduubnida degmada Baabili taariikhdeeda ah isku soo duubnaantii lagu yaqaanay ee hadda ka joogaan siyaasiyiinta hadda ka hor soo maamushay degmadan ilaa dirmagistigii Jamarti Yaxye degmada Baabili gobolka Faafan dowladda deegaanka Soomaalida